قدوميها قبل كبنادر أهنا دوغة مغدشو عمر محمود محمد عمر فينيش هيا ماانتا كورميري بولا عداها دسموه ذو كاسو عانيو دبر كدن بيه اسكول كا كوبي لباتنكا اكتوبر اي مغالا دا مغدشو تاسيو او هاتن مري ساميل قبا قبا قدوميها واي ويلين ايان كوحيغينا دا عرماها بولشدا يو هولاها قود ايا وحا سيدو كاليها اي كورمير كوتاگين وددا كيلومتر افر اي مغالا دا مغدشو laamiga burbursan ee warshada caanaha iyo biyadhiga iskuulka xamar jajab ee magaalada muqdisho gudoomiye Umar Finish ayaa waxa uu ballan qaaday in ay wax badan ka qaban doonaan cabashada ku aadan wax ka qabashada laamiyada burbursan oo ay ka mid yihiin wadada warshada caanaha iyo biyaha fariista iskuulka xamar jajab ee magaalada caasimadda ah ee muqdisho bilooyinkii la soo dhaafay roobab ka da'ayay magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa waxa ay saameen ballaaran u geysteen qaybo fara badan oo ka tirsan wadooyinka laamiga ah ee magaalada Muqdisho kuwaasi oo jiray isku socodka dadka iyo gaadiidka maamulka gobolka Banaadir ayaana horey waxa uu sheexiyay in aysan waxba ka qaban karin saameynta roobabka ay ku yeesheen qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir Umar Guux Raadiyo TV ga City Jowar